halkani waa degmada taariikhiga ah ee garada ee galbeedka gobolka Sanaag waxaana maanta dhulatus la yaab leh ka dhigay taageerayaasha xisbiga midnimada iyo horumarinta ee kulmiye iyagoo buux dhaafiyay wadooyinka degmada garada gaadi tiro badan iyo qaybaha dhalinyarada haweenka ayaa iyana dhankooda cabbiray taageerada mugga iyo miisaanka leh ee ay la garab taageen xisbiga xaakimka kulmiye waxaana gabi ahaanba la xidhay intii dabaaldeg u socday wadooyinka koonayaasha magaalada markii ay boqolaal iyo boqolaal taageerayaal ka jawaab celiyeen taageerada ay hayaan xisbiga xaakimka kulmiye waxayna gabagabadii xaflad meeqaamkeedu sareeyo ku qabsadeen beerta xurriyadda ee degmada garadag halkaasi oo hadallada ku kala dambeeyeen madax dhaqameedka reer garadag taageerayaasha xisbiga kulmiye iyadoo gabagabadiina ay hadalka soo afmeereen guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada garadag saal maxamed ismaaciil saal dhako iyo guddoomiyaha kaambeynka ee degmada garadag maxamuud saalax cabdi waxaana ka mid ah hadalladoodii xisbiga kale ayaa khatar naga dhexeeya waynu xoog sheeganay wayna muuqataa awoodaa ku socotaa ku gaadhsiiya 13 November ilaa cod ku dhacana saasaynu taagnaanaynaa wayna ahaanaysaa wayna ahaan jirtay inaanu taagnaano xisbigan kulmiye ilaa intaan ku soo saarayno waxaan filayaa qodobka labaad aan laga idin oo maqayna ka waa yeelanaan maadaama aanu maqasin maadaama horseedkeyga iyo sahankayagala kalsooni buuxo nagu siiseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin aad iyo aad baa ugu mahadsan barnaamij siyaasadeedka xusbiga qaad kuma jiro annagu qaadidiin ba la qaadi may mustaqbal baan idiin ba la qadaynaa ardayga jaamacad baanu ba la qaadaynaa agoonta guri baanu ba la qaadaynaa reer miyiga waxaanu ba la qaadaynaa in deegaanka wax looga qabto beeraha waa sidaas oo kale waxaan leeyahay oo ku celinaya oo ku celinaya uma soconno xabar xabar uma soconno darayaa yaro kelmad baa maaha waxay tahay dagaal waa geli dambe dagaal waa geli dambe maantaynu bilownay arrintii ugu badda kulmiya maantuu bilaabay soo noqday baa jiray afartiina soo noqdo waxaan kaloo idiin sheegayaa maxaa uraaday reer galadagoo ninka la yidhaahdo ciro ee waddani xukumaa waa ninka markii sabana laga badiyay taagere xamar u doontay xukumaydaa badin mardu xamar u caladay kalay ee laba taabtaan ama taabtay ee sana buux ka sheegay ha soo noqdo haysaan rumayso ciro waxaynu leenahay inagu 13-ka ayaynu cadaraheena lasoo kala baxay reer garadag maaha dad maanta la kulmiyeynayo waa aasaasayaashii waa dadkii xisbiga aasaasay waad garanaysaan raggaynu kulahay halkii unbaynu ka sii wadaynaa isagaynu mayalka u haynayna wixii kale mid xamar u socda iyo mid muxuu ahaa meel kale u socda midna dooni mayno waxaan dad aad iyo aad u qabaliyeynaya dhallinyarada askaarta xisbiga kulmiye sireerta oo ka jawaabaysa hadalkii maayarka ceerigaabo uu yidhi kulmiye u baybay ayaa si iskumida mar waxay u jawaabeen wadari baybay muddadiyaas ayaa waxaasoo dhan iyo rigad biyood oo iyagana laga qaday inkastoo masuulka ilaahay aanu nawaafajinaynin weli meel biyo macaan qabtay intii ay jamhuuriyadda somaliland jirtay wax ka badan labanlaab saddexlaab afarlaab shanlaab ka badan ayaa muddadii uu xisbiga kulmiya hayay la qabtay maxamed gumburi fuganaara goxorta star tv degmada garadag